صباح ونعسان دقيسيال وحدكو سوداواتان ورقا صباح يريدي وكل ميه وافاهينا ديرادا هوكا صباح يدقال عيدا مدى ديغانك إما عويس اللي ديال شباب كود حمري ديغانك بير يبال قبل كاهيران دب حاليكا كعي سوق اوغوين مقالادا جيجيجا او قصارا حوغان قيسي حلي ساكل لغو قولي سيين لدميو مقالادا بلدوين مانتو حا امتحان كفصل كافراد دوكسيغا ساريه وفريسان يكو دواد لباكن او أرضي oo iyaga horay uga baaqsaday imtixaanaadka fatahaadii ku dhufatay magaaladaasi ciidamada booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo kuwa kale oo dhac geysanayay hoggaamiyaha mucaaradka Kenya oo ku dhawaaqay in la sameeyo guddi doorasho oo dalkaasi badbaadiya dibadda waxa ugu waaweynaa Mareykanka oo shaaciyay in uu burburiyay hubkiisii kiimikada qaybtii ugu dambeysay iyo laba qof oo ku geeriyootay dabka kacay goob saliida laga soo saaro oo ku taala gacanka Mexico. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen. وصباح سبتية تاريخ داي كوبيغان تاي سيدي دا جولاي سنة كلابكون سدحي اللباتن أحمد دير النور يا وركي نساك الصوصاري إفراح أحمد حسين يا ديار الله ماد سيني حسن محمد أويس مركل صباح وناكسن صاحبي الكسور دواد قضبضي ياد مقشان وإنتا سيكا فافاسن هادي أنكوري نو فافاهنا دير هذا إيا كصباح يا دقال عيدا مدى ديغان كما عويس ليدا إيا الشباب كل حمري ديغان كبيري يبال إقبل كهيران عبد الرحمن أحمد قعلي يا كورمي ciidda madad deegaanka ee macaawisleeda ayaa dagaal soo bilowday shala galabsoona gaaray ilaa ay xal waxay ku qaadeen inta u dhaxeysa deegaanada Beereeyo Baaliyo Jicibo oo hoostaga degmada Buula Burdi ee gobolka Hiiraan ciidda madad deegaanka ee macaawisleeda ayaa sheegay inay ka wareeleen Al-Shabaab isku aruursanay halkaas isla markaana sidaasi ay weerar ugu qaadeen Cabdi Hakiin Ismaan Cadu oo kamid ah ciidda madad deegaanka ee macaawisleeda oo keenin la hadlo waxa uu sheegay in Al-Shabaabka halkaas isku uruursanayo xogtooda ay heleen iyaga oo xogtooda hayana ay weerar ku qaadeen waxa uu sheegay in ciidamada dawladda ay garab ka heleen haddana ay ku sugan yihiin goobii lagu dagaalamay waxa uu sidoo kale sheegay inay ku daba jiraan Al-Shabaabkii halkaas ay shalay kula dagaalameen isla markaana ay ugu daba tagi doonaan deegaanada ay tagaan magaalada Buurbarte waxa uu uga beegan yahay in qiyaastii 20 iyo 3 kilometer 20 iyo 1 kilometer meelas oo uga deegan yahay dhanka qowi teeda oo liirado Beereyowal iyo jeebo inta u dhaxaysa way maamaha dhalinimada waa niman isku daba taagnayn oo aan raadinayno Soomaaliyeed ku joogay dhanka bariga oo jeebo meel dhaxa soo gudbay fadhiisimadii meesha fadhiisimadii shalay aan ku soo weeraray anaga la wareegnay taakayna joogna aan wulina waxa sidoo kale taaganno ilaa qorax si ka meelay naga soo weeraray jiraan aad u sii soconaa oo way ay u deganaayeen iyo fadhiisimadii rasuulaha naga soo weeraray jiraan qorax si ka ku yaalay wulina ayaa hadda u daba taaganna dagaal toos ah maxmaray anaga waa raadinayna nimanka nimanka Soomaali ah inaan ku joogay ahaan marka meel isku aruursaday ku jiraan marka noo sheegay anaga macluumaad kooda haynaa oo raadinayna meesha uu tagnay si uu jikoon ugu soo dagaalay anaga wax khasaaraan gaarmaan ayda khasaare badan meesha uu gaaray ilaa iyo todoba dhaawac iyo lix dhimasho iyo wax sidaas ah anaga macluumaad kooda haynaa mootooyin ay ku dadaalaan oo dhiiggoodii wax u dhiga xataa waa qabanay markii dambe mootooyin inay dasha badiina ogaanay oo maadaama dadka shacabka xoolahoodii aan jiraba ay awoodku isticmaalayeen waxaan ogaanay in baabku mootooyin oo saddex lugoole oo lagu daashay ahayn ayna dowladda gaar ahaan qaybta 20-aad gudaha shanaad iyo qaybta 30-aad gudahan ayaan garab ka helnaa saraakiisha xukunta qaybta 20-aad iyo gudaha shanaad ayaa aad naga caawiyay anaga meeshan dagaalkeeda waana dagaal ay macallimiintu ay ku jiraan militarigu hadda waa mar hore anaga bilownay laakiin hadda macallimiintu
gobolka Hiiraan oo ahaa halkii ugu horeeyay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada deegaanka kula dagaalameen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa halkaasii hakad ugu jiray dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo garab keenaya ciidamada dawladda ee la gali jireen kadib khilaaf siyaasi ah oo gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa. Dab xoogan ayaa xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga, kaas oo qasaare xoogan geystay xilli saaka lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa nooga waramay. Magaalada Jigjiga maanta waxay u tahay magaalo markaasi murugada iyo sidoo kale walbaharku yahay mid aan markaasi kala joosi lahayn. Hadda oo aan ku suganahay goobtana waxay u muuqato in shacar farabadan oo markaasi murugeysan oo goobta jooga. Haddii aan ku bilaabo dabka xalay waxa uu bilaabay markaasi abaar 11 fiidinbo ayuu bilaabay, waxa uuna markaasi markiiba ku faafay suuqa intiisa badan, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyayna la arkay meheradihii markaasi u badnaa jinkada ay iska qabsadeen. Waxaana inta badan suuqa uu noqday mid markaasi shuf beelaabay oo markaasi 900 marka laga reebo dhowr meheradood oo dhankan maartay magaalada Jigjiga, balse suuqa intiisa bacalihii weliba intiisa u badnayd waxa uu noqday mid markaasi gabi ahaanba markaasi shuf beelay. Qasaaraha ilaa haatani la sheegay maaha mid markaasi la faahfaahiyay, kaliya waxa aan dhahayna ku arkarna ayaa noo muuqda ah in meheradihii halkani ku yaalla guud ahaan oo hadda aan kaala soo hadlayo ay markaasi dhulka yaalla. Sidoo kale qiiqa ayaa weli socda oo weli dadku waa la damiyey, laakiin qiiqishii ayaa nahaya oo ilaa haatan hadda aan kula hadlayo markaasi dadkan kaana jooga qaabkooda naftiisa tahay isku day markaasi ka yimid wadamada sidoo kale daris ah. Waxaa la sheegay in waqti markaasi aanan ku habboonayn ay soo gaareen goobihii, sidoo kale gurmadka ayaa mid aan aad wanaagsan oo liitay oo waxaa la sheegay in markaasi gurmadka dhanka dowladda sidoo kale waxaa mid marka laga reebo ciidamada iyo sidoo kale shacabka qaarkood mas-uuliyiinta deegaanka oo goobta joogay, balse agabka loo baahnaa inay dowladda adeegsato wuxuu ahaa mid daciif ah oo islamarkaana lagu guuldareystay in lagu damiyo. Sidoo kale goobta hadda waxaa ku dhagan shacabkii farabadnaa ee ku hantabeelay markaas hantooda ku waayay. Waxaa ka mid ah oo aan la hadalnay qaar ka mid ah shacab markaas qaarkood noloo sheegay inay agoon yihiin. Sidoo kalena hooyo Soomaaliyeed iyadana markaas goodhweed aan la hadlo waxay sheegtay in labada badood midna store ahayd midna meherad ahayd markaas ku weysay. Marka dadka qaarkood ayaa laba meherad ku waayay oo markaasi batalyoonkooda ka saaran jiray. Sidoo kale guud ahaan dadkii markaasi ku hantabeela goobta ayaa hadda intooda badan ka tagen isku dayo xal la sameeyey oo markaasi la isku dayay in looga saaro dadka markaasi gudaha ku jira ayaa la rasay lagu guuleystay. Ilaa haatan waxa xaqiijima jira dhimasho ama dhaawac, inkastoo la sheegay dhaawacyo fara badan oo dadka dabka daminayay ay kasoo gaareen oo isku jira shacab iyo sidoo kale askar, laakiin ilaa haatan weli ma jiro war kasoo baxay dowladda ama markaasi maamulka magaalada Jigjiga oo lagu faahfaahinayo dhibaatada ka dhacday. Aad buu mahadsan yahay Gamaadiid. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyay la shaqeynta ururka Al-Shabaab iyo dhacay ka geysteen magaalada Muqdisho. Shucay Maxamed Daahir ayaa la diyaara. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir qoraal ka soo baxay ayaa waxay ku sheegeen in howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska gobolka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ku soo qabteen rag ku eedeysan inay dhac u geysanayeen shacabka iyo sidoo kale nin isna ku eedeysan la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen in eedeysanayaashan lasoo qabtay ay yihiin 4 ruux, waxaana taliska qaybta guud ee booliiska gobolka ay sheegeen in qaybta Wiliyo Cade howlgal ay ka sameeyeen ay ku soo qabteen nin lagu tuhunsan yahay in uu la shaqeynayay ama uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab eedeysanaha oo dhowr jeer ku soo noqnoqday bar kontrool oo ciidanku ay ku leeyihiin agagaarka isgooyska Albarako ayay si feejigan u qabteen, waxaana la marsiin doonaa habraaca baarista sharciga ah iyada oo laga horgeyn doono hay-adaha cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale qoraal kale oo ka soo baxay isla booliiska ayaa waxay ku sheegeen in howlgal qaatay saacado ay ku soo qabteen 3 eedeysane oo dhac ka geysanayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana iyana la horgeyn doonaa cadaaladda.
بوليسكا ayaa tibaaxay in eedaysanayaashan ay soo qabteen iyaga oo faraha kula jira faldhac ah oo ay u geysanayeen muwaadiniin Soomaaliyeed booliska gobolka Banaadir ayaana 4 ruux ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen in ay 3 ka mid yihiin eedaysanayaal dhac geysanayay halka ninka afraad uu yahay tuhunsane lagu tuhunsan yahay in uu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay ayay si joogto ah booliska gobolka Banaadir u wadeen howlgallo waxaana sidaan oo kale ay u soo bandhigeen dad ay sheegeen inay ku soo qabteen falal kala duwan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saaka oo sabti ah waxa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 4 u fariisanaya 1535 arday kuwaas oo imtixaanka shahaadiga ah uu ka baaqday sabab la xiriirta fadhaadii ku dhufatay halkaasi wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa shaacisay goobaha imtixaanka ku galayaan ardaydan iyadoo saaka ay u dareereen goobaha lagu galay imtixaanka ardaydu markana hadii aan eegno hoggaamiyaha mucaaradka ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in la sameeyo guddi doorasho oo dalkaasi badbaadiya maslaxa Abuukar Haaji ayaa soo diray warkan hoggaamiyaha mucaaradka waddankan Raila Omolo Odinga oo aad u caraysan ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan guddi doorasho oo madax bannaan oo ay dhisayaan mucaaradka isla markaana doorashooyinka dalkan ka dhici doona ay noqon doonaan kuwa la isku halleyn karo sidoo kale taageerayaasha mucaaradka ayuu ka dalbaday inay u diyaar garoobaan mudaaharaadyo xoogan oo ka dhici doona guud ahaanba waddankan kuwa oo looga soo horjeeda dowladda Mr. Odinga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ayaa shaaca ka qaaday in ay ka shaqeynayaan in gabi ahaanba Kenyaanka laga qaado saxiix xagga internetka xafiiskana looga saaro sidaasi madaxweynaha waddankan William Ruto oo xafiiska jooga sanadkiisii ugu horeeyay mucaaradka ayaa aad iyo aad waxa ay u kicinayaan shacabka iyaga oo ku dhiirigelinaya inay ka hadlaan arinta la xiriirta maciishada waddankan oo meeshii ugu sareysay gaartay waxaana ugu horeeya dhinaca kale qiimaha la kala siisto shidaalka oo lagu daray 8% isla markaana dadku ay u arkaan intaasi aysan macquul ahayn dawladda ayaa ciidamo dheeraad ah geysay meelihii shalay ay ka dhaceen dibadbaxyada waxaana mucaaradka wili ay qorsheynayaan in taageerayaashooda ay bannaanka u soo baxaan oo ay qaadaan tallaabooyin ka dhana dowladda dalkan waxa uu wajahayaa xaalad dhaqaale midii ugu liidatay tan iyo markii xafiiska uu yimid William Ruto-na waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka shaqeynayo in dhaqaalaha dalka si caadi ah uu ku soo laabto waxaana aad ka dareemi kartaa qiimaha lagu kala beddesho lacagaha qalaad sida doolarka oo meeshii ugu sareysay maraya isla markaana dadka intooda badan ay tilmaamayaan haddii xaaladda sidan ay ku sii socoto in dalkan meelo ka mid ah gaajo ay ka dilaaci karto xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa in ay war rasmi ah ka soo saaraan kacdoonka uu dib u abaabulayo Raila Omolo Odinga maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan igno akhbaaraadka dibadda madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa jimcihii ku dhawaaqay in Mareykanku uu burburiyay keedkiisii ugu dambeeyay ee hubka kiimikada isaga oo dhameystiray hanaan soo bilowday 1997 markii uu saxiixay heshiiskii caalamiga ahaa ee lagu mamnuucay hubka wax dila Biden ayaa yiri bayaan uu soo saaray in ka badan 30 sano Mareykanku waxa uu si aan kala go' lahayn ugu shaqeynayay inuu baabi'iyo keydka hubka kiimikada maanta waxaan ku faanayaa in aan ku dhawaaqno in Mareykanku uu si badbaado leh u burburiyay rasaastii ugu dambeysay ee keydka ayuu yiri ugu dambeyntiina laba qof ayaa ku dhimatay mid saddexaadna waa la la'yahay kadib markii uu dab qabsaday goob saliida oo ay leedahay shirkadda saliida iyo gaaska ee Mexico dab xoogan ayaa ka kacay xarunta shirkadda shidaalka iyo gaaska ee dowladda oo ku taala gacanka Mexico goor sii horreysay shirkaddu waxa ay sheegtay in 6 qof ay ku dhaawacmeen dabka iyada oo xustay in 320 shaqaale laga soo saaray guud ahaan warkii subaxad kala socoteen kulmiyeena waa naga inta